gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jeyte cusmaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey ka maqnaa magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa dib ugu laabtay iyadoona halkaasi siyaabooyin kala duwan soo dhoweyn ballaaran ay ugu sameeyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka kan degmada beledweyn iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah oo ay weheliyaan saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee ku sugan beledweyne. Gudoomiye cali jeyte cusmaan ayaa intaasi kadib waxa uu warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa isagoona ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee dhibaan lagu wadanay ka dhacaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana maamulka Niirshabeelle ay ka qabsoomi doonto magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Beledweyne. Doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo sanadkan ay u tartamayaan musharixiin fara badan ayuu gudoomiyuhu sheegay in shacabka Beledweyne looga baahan yahay inay u sameeyaan soo dhoweyno ballaaran, waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in sidaasi oo kale ay kaga qayb qaataan amniga guud ee magaalada Beledweyne. Waxaa soo dhow oo aan isleeyahay sidii ku caddeed roadmapka ugu dambeeya soo baxay bisha Oktoobar horaanteedaba in electionkii jiro, waxaan rabaa hore dadka reer Hiiraan, khaasatan dadka reer Beledweyne, electionku meeshuu ka dhacayo deegaan doorashada waa Beledweyne, marka Hiiraan laga hadlayo in doorasho loo diyaar garoobo, in si mugle loo fekero, in 25-ka kursi ee Beledweyne yaalla si nabadgelyo ay ku dhacdo, Ilaahay bay ku xirantahay. Laakiin adinka iyo inta banaanka joogta ku xirantahay. Haddaan anaga maamul ahaan ama ka dowlad ahaan waxba ma qaban karayno, haddaan shacabku nala shaqeyno, haddaynaan adinku nala haran uydnaan nala shaqeyn, hal xabba ma qaban karayno. Waxay idiin tahay sharaf marka la eego siyaasad iyo dhaqaale iyo sharaf iyo intaba marka la eego in kuraastaas halkan lagu doorto miisaankeeda magaalada Beledweyne waa culays badan yahay. Inaad fahmi kartiinna waa qiyaasaya wax kasta oo arrintaas xagaldaaci kara inaad ka hortagtaan, aan idinka codsanaya wax kasta oo arrintaas xagaldaaci kara inaad ka hortagtaan. In hadda safarkayga waxaa u soo degday waxaa ka mid ah dib u heshiisiin balkii colaadaa ka jira gobolka, alugtii khasaarooyin fara badan aa dhacay, allah wata waxaan daana wax xakamayn karna ma, laakiin inaan isku dayno in arrintaas marada lagu qabto, in fiiri haddaan tali Suleimaan oo heshiis haddaad maqasho, heshiis ma aha wax xaggeenna farxad geliya, xaggeenna farxad geliya maaha heshiis, waa dacar la liqayo, wax aad u qaraaraad liqayso si waxaa la rabo loo gaaro marka waa in wax adag laga gudbaa. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.